nimanka gurigu meel funbuu la galay waxay doonayaan inay wax bedbedelaan, inay wax dib u riixriixaan, inay yidhaahdaan shireer baan uka qabanaynaa, inay yidhaahdaan dadka biyaan u geynaynaa, qabantii halka kasoo qaad dhacday meesha gee, waxaas waa laga dhagoobay. Wadada waxaa ku sheegaya wadada Tabca ee Mayd Muuse wuxuu yihi laba sano ka hor baan dhagax dhigayaa, wuxuu yihi ceergaabo waxaan samaynayaa, madaar burca madaar baan u samaynayaa, maxaa ka fulay waxaasoo dhan weyn ogey. Waad ogtay maanta dhuqashay nibaad iyo haraad ugu dhuntay fari oo dhan abaar baa ka jirta, iyo dhaamis kama jiro, waxba kama jiraan, gurmad kama jiro, layskuguma yeedhan culimadiiyo dadkii lacagta haysto lama odhan bari ha loo gurmado. Waa maxay afartan inay habeenba gaadh la guda yeelay dad baa la shiraynaa, cid dhegaysanaysaa ma jirto. Waa nimanka waqtigoodii soo gaabtay. Waxaa la yidhi waqtiga qiyaamuhu dhacayo baabow, qof ehlu jannaha ayaa xagga naarta ilaahay u wareejiya, qof ehlu naarana ilaahay baa toobada waafajiyo, naarta ayuu ilaahay jannadu ilaahay waafajiya. Isbedel baa dhaca marka waqtigii baa lagu jiraa, isbedel baa dhacay. Dadkan cidimo dhegaysanayso hadday gamcaa isqabsadaan jin dagaagay iyo inta wax la cuntay wasiiradu oo is yidhaahdaan maanta laba qof u yeedha, wallaahi billaahi tolaahi inaan qofna rumaysanayn garxadiso, because waxaa la ogyahay nimankan baa la ogyahay. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eega, haddaad arkta nin kaba xun kaba lagama tasho, dadku reer miyigu way yaqaanaan, way eegaan, way dhaafaan, ma fahdi. Marka nimankan waqtigoodi ugu dhammaaday, waxaa rajaynayaa in ilaahay abaarta dadka kasoo jabiyo, in ilaahay dadka garasiiyo xaqa inta hadhay. Waxaana leeyahay 13 November doorashaa dhacaysa, doorashadaa diidow waxay noqonaysaa baabi iyo kala tagii Somaliland. Muusena cid kama weyna, cidna waxba uma sheegi karo. Wuxuu sheegayay mar hore uu sheegi lahaa. Nimankan inanka inaga socdaana waxay sheegayaan mar hore uu sheegi lahaa. Mabeeteba baabul maxaad ugu baaqaysaa xisbiyada mucaaradka inay dadka u gurmadaan abaartu hayso? Xisbiyada mucaaradka waxaan ugu baaqayaa iyo qurba joogta marka hore roobdoon in la akhriyo, ilaahay la baryo, in salaada tukado sida diinteenu inoo sheegtay, waa in salaada tukadaa, roobdoon la akhriya, kabacdina lacag la isku ururiyaa, dadkaa loo gurmadaa abaaraha minbar ilaa galbeed, weliba bar bay abaar aad uga jirta. Maanta dhuqashay nin baa ku dhintay, ilaahay aa unaxariisto oona ugu dhintay. Waxaan leenahay ilaahay abaarta naga soo jabi, ilaahay u dadka isku keen. Waxaan leenahay nimanka xisbiyada dadka horgala tijaarta la hadla, lacagta dowladdu ay cashuurta ka qaado waa inay gelisaa, riigagabiya gelisaa, oyboyo daamis gelisaa, hadday taa iyaguna samayn waayaan iyaga laftigoodu kaaliintaabaarkdhuqashay codka u badan bay soo siisaa. Muuse bixi kursiga uu ku fadhiyana labadii sanduuqa ugu badnaa dhuqashay baa laga soo qaaday. Intaana uu arkayay abaartayda, intaasna lacagta uu bixin kariyay, intaana uu kaga fadhiyay. Markaasay kuoanayaan Muuse lacag haya, ma lacagta abaar jecda ka baxo baktiday baa lacaga. Wallaahi bilaahi talaahi baabo, lacagtu waa lacag lagu caasha tuurayn iyo lagu dhuflaynaya. Lacagtu xirayo dadkiiba u diidaba heega ka oranaysaa, ma lacagta muwaadiniintiisii codka siisay ay ka baktiday, ee habar jeclo ka baktiday, oo dalka iyo diinta iyo dhaqan iyo dalkaba usoo dhimatay ayaad leedahay, ee weliba kursiga saartay codka siisa inankaa yara dhintay, codkuu guridaydii lacagtina sidii buu hayaydii, yaa wataa laga dhintay. Baabo, lacagtan waa lacagta la qaadayo ee kolba Taiwan mashaariic lagaga furanayo, ee kolba Taiwan la doonayo in sheer iyo mashaariic lagaga furto. Ilaahay baa u kala xaq qaadaya tan, laakiin ilaahay baynu u baryaynaa in dadka abaarta ka jabiyo. Nimanka xisbiyadana waxaan leeyahay waa cashuurta dadka laga qaado, afbiina ka sheega in dowladdu ugu gurmato, tijaarta la hadla, dadka usoo bandhiga, ilaahay idinkuna gamcaa koru taago, oo waxaad tidhahdaan ilaahay uu abaarta naga soo jabi, dadka jaheeya, dadka u jaheeya in doorasho dhacdo, dadka waxaad tidhahdaan dalkan idinkaale cid kale ma laha, soo baxa banaanka, soo istaaga 13 November hadday doorasho dhici weydo, soo istaaga saldhigga weyn hortiisa, bangiga hortiisa, dadku idinka idin raacayaan. Dadka oo dhan waxay odhanayaan waxaa iskugu timaadaan magaalada Hargeysa, halkaas 3 million iskugu imanayaan, waxba ma kala soconayaan, markaas wax garowsanaya. Waxaa la yidhi wanka weli ilaa la gowraco indhihi suciirka ma arkaan, meesoo uu Baqdaad kale xishooda male, saasaynu isku ognay. In ilma xalaalku dadka umaa ka dee iyo qofka wax garanaya dee hadalka iyo ilaahayna kala beri wog hadalkan la kala oran. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaafaqad looma baahna, dhab baa loo baahan yahay yarun. Maxaad tahay cismaan garow halkuu carabka layshaamay? Hadhowbay canaantaa ninkaan caarif ku ahayd macayime cilmiu kaygu waa caynad gooniya wabaabow waa kaa mawlidu erax oo kale. Ha, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa baabullaahi iyo shabakadaada inta ku xidhanba.
أدي هذا كو سلامي يا وحين هذا كو استني هذا لو نجري عيسى بدار أيام مركو أركو يعني حاسد ما له صعوبة قار مرافق قد وضعن بقول أنت ويقل تلو كلمة بين نارك كو صعوبة أرتى باب الله يوم يلا بنكتب الخو وضع أرقى أنا قصي وضع عدد قصيلة وقوي في مزوج وح قصتو أشرو بتبادل وضن كيو محل إلى هذاي بتبادل وما تبغى كش قيسو خير حسنات به وقشرة أنا كده ما يلبس لي أنا كده ما يلبس لي يدمر كني عرفت إني بتبعي موسين وقصب كرسي كوكا بصلو قصب حسبي كوسا مايو قصب كدميه هدو ينجره إني ما بدني إنتي نكره oo caadar inanka dhashay inaga fiicanyay oo caadar hooyooyinkeen ka fiicantay oo sida Ilaahay u abuuray yadii Muuse aanu ino abuurin dibro ka saada ka qarlaba talaaba dhaqaaqo waxa ku saxo aan orta baba arugo mid baan qabaa nimanka maanta meesha haysta hor joogayaasha ka ah ee ila bixiyeena ka ahin nimankaas waa kulli niman aqoon badan u leedahay oo isku jabad iyo haydeen jabad waliba ku yii شباب دولي بكوي يقول فلسطين هم بيعاين ما ترى إلى هذا ودك هيك عن توقع ليه مركان روح قبائل نما قاسين أنا كل سجل العام ودك كت جاي لكن ودك هو بهني إنما على هذا ودك صور عيال هو بهني هاي وحويان جروبا سجن تينا كهني ربيحين لقد ير جروبا وحويان أحنا مقرنا إسعاي دا كت رجلينا العضي أنا ودك حكوه لنا هاي إنه الفراق لونه إنه قصص صار نقر عرضي بنا وامسنا هاي ميدان ما بتقليه إيوه حنقول السجن الآن يديق الآن هنا بيحكي بيح ما يمش وأنا جاي لكن وضيع تحسنا مكومة سومال لأن بريت وقلبت ويود يا سنت هاي نين كنا ويا أركان كوي دور تبع أركي وحوي وحونا جا أما وح هرمر وكشقينا يعني ما شرت أبي يا لد يحق يحاسين وكشقيا دم الحوين الله ما أورن كراو حلورن كراني نبود كيتشان شامين ويان قعدت لقى قبطو بان كلي إنكو قربتشو قد دايو نوحل إنكو بهاني هنا إنو دا أبابل كأيو كعينتا برشدة إنكو غايب قادرنو آذية برشدة إنكو ستوي إنكو بها الرئيسات دا عيارا كتو حميسي يالي يوعي إغتشرة ديو حويان كلبا أفر أضاي ويارا يو كلبا نينو نبركة تابتو يرا هدو حبان كولي بيانا دادكو وي كايل بحيان وينا سوار كان آذية ان كبوسه هاد كشي كاين ايسانا تبان شهر هورو دعي تبان شهر او هورا لخياميو غرحجيسنا وا اوغييسنا وا اوغيي هاديا مالنتي دويده او دنبايسه هرغيسه تا كدعداي بابو هادان قو شيغو واخا ويه غبوسه تا لوغو سمييو وبا استدلي لها هاديا سن يو صدن نين او دخاتيرتي دلنيردي غرحجيسه وو يورو لشراي اي كليب كي سيق عن لباح يا كليب كي كلوم بيدغيسنا سلام غبوسه وقاسميان اديغا هاي كاسنا ميان اديغا هاي اي وردت كدقابة لقول إلى إثيوبيا إلى باري إلى مرود الشيخ دقان هذي هبين وكو هبارة يعني وردو استيل دي البلقول ايه مركا آنقو رمع ننكاس وردن تاك بوسي ساقو وردن تاي وحويا وارا لقوقي هاي ولقيب هالكان كوري ولقد دي أفر تكلا على قاتيا ساينا إنو رعضية كم ديهن أول بوا واسكو حالفاق بيها إنو ملحتو يلا مدعفان آديا مركا وحنقول شيئا يمانتو مدوي سوچيدا لليردو سوچيدا ورقور جوا نوط يار حافظ البنا حبطوا ويتالا حافظ البنا بور كينو كتوما إنا بور كي بالكي ما رايستي بأي الله قولي يبليس الله إنا بيحينا نشان دي يرا إيو يعيدا كان قران كانوا اللي ودلي يو حملانا واريطا ساي سنة دي فسبيا دي يدو يدو كاقي جيني شوكو حبيب والله إنا ما تيري كسارة ما وضعك أنا برطان كلاها الله حبيب كستي كسو ما يو حدودا ينوفر دي يروح مقالان سوق لي يمتر يعني نحمتير إيو iyo dabag galana way xireyna geed bay ku xireyna dabag galay inaan xabteer aad iyo aad baan ku aad iyo labaduba waa garxaj soo geed quraan jalay ku xireyna aad iyo anaan qasay u diray markaa waxa weeyaan waxaan ku sheegayaa umada Soomaaliland u sheegayaa inaanay Soomaaliland sidan ku sii soconayn inaanay sidan sii ahaanayn inaan rag hangool laga hor joogaynin in maanta la soo jeede ninkii ka xamaanta ka guranayo ka guranayo haruba u sheegtay wallahi inaad ilka ku qaadan dhiga boosow ilka aadiyan maani baa la yiri ma aad dhaadheer iyo dhaqaatiirta dhaadheer aad ka dhistayna wallahi inay u heeyeen inamada toon iyo kayimi iyo ceel baxiyo iyo kayimi dhuqosh kayimi inay barta saanta dheer saaha goos cabi aadiyan nin baa yiri wariga ma naxdi baabo inaan saaxiib hayno yaqaanay ay ayay arba wortan iyo ma naxdi wariga saaguna maani baa naxay ما أنتي واحد نحاي إساق أي إسكت لينين كاهين يوم مصبيحية دبترة صدحية أفرت النين صلاة هوري أي كل عضي
مركات توان باها ومدى كالي سوماليان إنه ندقين لكن دي رقي ما كستاو وضا إيغي دي رقا دي وضا إلما ديرتين ويا ويقول لكو ديري يي أدقونا ديري سي حد ما قنايسا وما قصة كاكشة كينا يا ترو هستري هو دعوه برعاك دعضي ودعوه إنك إنك كاين يموصو هايو والله إلا بيه السطن ما كتب وانو موصو هايين midna waxa loo oran jiray kafan sidee midna wuxuu ahaa bacas sidee haa ma kafan sidee baqti sidee haa bacas lanani karo haa tiindooyinka kana ma sala yiraahdo een maxay hadiyroobey nin kale yiraahdo ina kaahin wuxuu kasoo qaaday burco laba gaaro meedo mar soo arkayse keenay yir ku aasa muusabbi xiba ka daba qaaday laba gaaro kafan oo markaas war inaad meedan baa noqon burco lagu aaso marka ragan waa rag aan waa rag la garinayo nooca ah ee waxa weeyaan kafantiyo dhiginimada de waligood ba kala miiran jiray maanta la siibay doonayaan laakiin waynu meel qabnaa gacantaan ku qabanayna adiyad wasaasna ha inta sibi doonayaan wax kala doonayaan marka adiyad baan ku salaamayaa dadka ka wacyi galiyo barta ka hay adiyad baan ku salaamayaa nikasta oo aqli leh oo dareen leh oo shaad de uu garanaya inaan inuu kugu dhimay uu ka dhimay yahay dani kaysa waa kugu dhimay uu ka dhimay laakiin niman kale maxay keenan kugu dhimay uu ka dhimid هدينا حبت كقول ردين موصل بحيينا كاي ويني هبرك على اللي بوكل تبيان ويني هبرك على اللي بوكل تبيان ويني محمود حاشي ومضو تعش هاي ها مود أنا قدو بي بابا ماكو سلامي نكا يرقوار اللي را مقع مصوصة بيستا إركسان مصطفى اللي را وكو جرا طبا يا صبور صبورة وح وقرية بلوك اي إركسان ماكو قرية صما بلوك تتك ها إيركسون باو وقرا بولا صوب حي مصطفى و غبر بو اسكادي غي بلوك وكا ان ماركا هورو نلسو تهريبه با غبر بو وكاي ماركا هورو نفول حبو هاي تو كا كا قرو بدن ادي بلوك واي إيركسون لاي غا عالم كرسو اكا اريغا ساري إيركسون واتني ان محادين حال ما قعد دمرت كسوق هذا وين يسوي ذا تهريمني قريقين هبر شرط كل شيء قطعي سيربين سيربين هبر شرط قريقين هبر شرط كل شيء قطعي سيربين به كمان هي باتي إما كنا مرك الله في كسوق الشرا ميل بدو بس كسوق الشرا مرك أنا كوب بنلم بانا بيور ولا قرن يومان يقول قار وما طول بوقت يعرفها بيور بانا وانا سكر صوري أباي بانكر صوري هو يدي بانكر صوري طلق بانكر صوري أبتياش بانكر صوري عيسى موسى هرجيسا كوكر صوري هبر شعلان كوكر صوري سديد الهش حساق ما كوكر صوري بيور بانا بيور لا هو شعيل كل شيء ده بيور بيور لا هو شعيل كل شيء بانا هذا نيتي أطرقة نيتي وتبه قبل شيء كان سأعطي والله بحني يوم ليه تيسي الله فيكم سوقا ما قرأت لكن أبيك أنت ميل مدوك سوقا شو أيها الهبلاء كن حاجة صعيلة أنا قو ميل مدوك كتيرنا هبلا خبر ولا عايمينه هبلا خبر شعلان ما عينه habla soomaaliyeedna ma ayno in anagoo leefkan oo kale ku jirnaa in cidna way inaan ayno beel kasto oo Soomaaliland sharaf ay naga mudantay beel kasto oo Soomaaliyeedna sharaf ay naga mudantay in culimaduna sharaf ay naga mudantay qaasna sharaf ay siyaasadnu baa la hadalaya halkan ka hadlay dad kale ayso laakiin aduu ma ka hadlayse leedahay in ad beelaha ayso in abar jala haday kula shee ma abar jala dayle bal arago waa ka saani go reebtii xayaar billi ma samatay soo riyabtigi caayar ninna ma caayir riyabtigi inagu meed baan noqonaysa aniga dadka abtiyaashi baa ugu wanaagsan ciise muuse ayaa ugu goobsan oo ugu nasabsan abara maro lambade ayaa ugu nasabsan oo ugu goobsan waa kelmad ay qabata kelmad kale igama qabato hadii aad kunka quraanka akhriyeyso hadaa in kala dhacayo oo la kala baxo wariya waxa ay ku dhacday way yelkadii laakiin markasta waxa ku leeyahay aniga abtiyaashin baa dadku ugu gubsin uguna nasabsan uguna jana badan intaas aniga iga qabata adigu intoo meel soo fariisay tibaa tiri habar jecelay dhashay markaas aad tiri habar jecelay caayisi markaas aad tiri hablaha habar jecelay caayisi saad hadana markaa waxa weeye adigu nin iyo naag midna ba ahay tii inaad magaca dumarka soo qaadato maaha arag weeraro meel madow baad ka soo gashaa isaaq ma tihid habar jecelay ma tihid habar awal ma tihid kala xajis ma tihid أرب متهيد أيوب متهيد سمرون متهيد مشيرتين متهيد سومالي متهيد أورما كل أحد رضيبة تهرجي سيدي السلام عليكم رو سيدي الرقاو هذا السلام عليكم عليكم السلام أهد بك سلام يا ولا زعزع سلام ما مغلق صح أهد ياد
ummada waxaan oo beelad ku dhulaysan kartaa ilaahay ka baq ilaahay ka wateen adeer ilaahay ka adigu maad ilaahay ka baqatido in munaafaqada aad iska deysi anuu munaafaqad baan wadaa run baan wadaa oo muuse munaafaqada iska daalinaa aad gaboose cabdiraxmaan cirka soo dabarareyso oo munaafaqada iska daalinaa adina wara cabdiraxmaan cirka soo dabarareyso oo munaafaqada iska daalinaa adina garxad iska soo dabarareyso intaa madaxweynaha ku dheh marka intaa ku tiraahdo anna waan iska diinaya markuu iska daayay intaa anna waan joojinayaa dii hadalkaba marka runta ha diidin waxaa laga yaabaa inaad heega tahay waxaa laga yaabaa inaad taageersan tahay in dulmiga waxaa laga yaabaa inaad xasan maxamed xasan dalab taageersan tahay dhulka laga qaaday waxaa laga yaabaa inay inantiinu waar cad kugu dul xilan tahay oo aad nin habara walaba tahay oo dee gabadha maxamed ibaane cigaalay kugu dul muusanaabayso waxaa laga yaabaa hablihii lalaayay reer samatare inay kugu dul muusanaabeen ood waxba ka celin weyday waxaa laga yaabaa inaad kuwii timaha la jiidaye maxamed xasan dalab dhalay inay daawanaysay maxaad markaa aniga yoran kartaa horta hablihiina wax ka celi anigaad waxay tiraahidi anigu dowlad baan la hadlayaa xukuumad baan la hadlayaa xaasidnimo reerkayga lagu wadaabaan arkayaa munaafaqad muuse wadaan arkayaa munaafaqad ay heega wadaan arkayaa munaafaqad cire lagu wadaan arkayaa munaafaqad faysal lagu wadaan arkayaa munaafaqadana dee nebigaaba diiday calayhi salaatu wasalaam ana baabaana munaafaqadda waan diidanaydii waxay tiraysaa munaafaqadda habar wa lagu wadaa dee ka daayay baan lahay munaafaqadda habar jala lagu waday muuse bukur iyo maxamed bukurna ka daayay baan lahay munaafaqadda arab lagu wado ka daayay baan lahay bal shalay baa loo dhiibay nin araba wasiirka arrimaha dibadda isla markiiba waxaa la soo dhejiyey in laga bedelo oo wasiirka caafimaadka laga dhigo ma araba caafimaad yaqaana ya laba biloodba muu hayn saddex biloodba muu hayn waa ninkii kale ahaayee maraykanka ina gaarsiiyey waa ninkii kale ahaayee adduunka la soo maray waa ninkii kale ahaayee intuu wasiirka arrimaha dibadda ahaa adduunka iyo maraykanka iyo meel walba maray isla markiiba waxaa lagu soo sidan wararka maqlayo in laga bedelo wasiirka caafimaadka laga dhigo bal haddee qofka shaqaynaya cidiba ma ogolaba meeshan meeshani dibixoreyn bay u baahantahay dibixoreyn bay u baahantay iskaldan bay u baahantay dibixoreyn bay u baahantay waxaanu moodaynay inaan dowladdii maxamed siyaad barre uun la dagaalamayno la xoreynay waxaa ka xun kuwa hablaha reer samatar laynaya ee maxamed xasan dala boobaya ee ceeri gaabo oo mujaahid ahaa oo siddeed xabadood ku yaallaan oo muuse hooyadii la baxay jeelka lagu abaadiyey ee gurigiisii afarta maqsinde laga dumiyey taasaad hoos joogtaa kaasaad hoos joogtaa asaad aamustaa asaad doonaysaa anigoo ilaahay garanayo hadlaya anigoo ummadda u doodaya inaad ila hadasho caar ka hadal caar ceere gaabo ka hadal abaabulow salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu baabulaay aad iyo aad baan kuu salaamaya gudoomiye xagad ka soo hadlaysaa waa munaafaqadan ma taageersan munaafaqadan ma xagad ka soo hadlaysaa looma baahnay waa haddaa heegi soo goosata waxa loo baahan yahay oo loo baahan yahay wax arka salaamu calaykum waxaan kuuri haa munaafaqadee munaafaqadu muuse wadadee xukuumadda wada dee munaafaqada cabdiraxmaan ciro saddex iyo toban inoo garxaad soo habaryoonisa ka soo dabarar dee abtaabtiyaashaa raggii ku sixaya baad ahow yaabtiyo ciise ma si baatay abtiyaashaa waa laandheeradheeradhalay baatay dadkaba idinka ugu wacan ugu gubsan ugu nasabsan ugu geesisan ugu haliyeysan nasab nasab dhalay baa abtii dhalay anugu maara weerar maale weligaabaabulomeel buuqaad joogtaa baabulah iyadoona wada haysaa braamu isu buuqan ka baxaya baabulah iyo buuqan ka baxaya buuqa buuqa maxaad buuq ka baxdaa adigii baad buuq socdaa wuxuu yihi gobonimadu waa shay asliya iibsa lagu waa war haddaad nin raga oo sacad muusaa tahay arerweerow ood nin raga sheeganayso ila waa adiga reerka magacoodii dilayay anigu waan kula soo taariibo bah goba ma tihid uuma ekid nin la odhan jiray maskax oo ii adeera oo maskax la odhan jiray iyo nin inaftiile la yidhaahdo ilmaadeernay labadaa nin oo garacsi ka dhexeeya wax isku qabtay
وأنا أرنتا إن في ليلى وأرنتا إن أرنتا إنه صمينه مسكحه مسكحنا وأني بهدي له إن في ليلى وأني جويه ولا منينه كل حد سوء إذا قلب بيورة طبعا نمر كيس قبتين بوي مسكح أيو أيو إن في ليلى هذا كيكو علي أنا هذا إن هذا سيدا مسكحه وأني صمينه أنا يوم يوم سيدا نقول تهيبو سيدا نقول تهيبو أرن أنا نقول وحبينا افتيله وانو وحنا كمشي يوم ما نقل يبوري ناظر أرنا أنا نقول إن افتيله إن افتيله كل علي يوم الكاسير وانا ناظر ما يه أرنا تعالوا السلا يسلا يسلا عليه السوري مسكح إن هذا الأورن ما يدي إن افتيله أرنا يوم أورن ما يبوري إلهي متي ومن أي كتب إلهي نمتي دي ومن أي كتب الدون إلهي باتهي مركا أنو ما أورن يبوري أرنا تعالوا نقول ما سمير يبوري والله ماني نو المدير هو أري نسكو قبطي واري مكا هبنا أول متي إساق متي دارود متي هوية متي قرع محالو قرطا على مدى قرع متقانين على مدى قرع على مدى قرع حبله عايا حبله عايا مركو هوري مركو اللباد بيره عايا مركز صدحادين وكهبلها عاية وكعلمة عاية وكإسقرية وكقولة ديس الشيغان كرواية وكأولن كروايين نساق ماني وكأولن كروايين داروضة ماني وكميش مدوك صباح الله دي وحوية إن هذا العلامة دي هي قرعة بكام مغلبة هذه كانت عدينا إياه سلام عليكم السلام عليكم السلام حقاك السلام لسا قدومي بنغلاديش آد يا آد سؤال لو من هذا بنغلاديش بنقولنا بالغباء هذه إن سياسة حاسد دبلها إما دليس كأه إلا وإذا فهم أيوه إن إلو حكومة دي سمتها وايد إنت هاي مية إيه إن دبالك إيه إن دبالك إيه هذه قوة تشوغين بقارة ليش كسوها الله يسوى مارك تدين إن دبالك يوضان حسبك كل مية وانا اخكاكم يوم وانا اخكاسي في عم اديات ان لبالك تطلق يا شعب وكلا تقل يا تطلق يوم انت ودن كي سوك هايتين اضبو يا ودن كي سوك هايتين ودن كي وانس قوي من العين هذا مكو عبد الرحمن قبصده ودن كي واني مني يسبب موسى عيستين تقيا بش افراد حي عبد الرحمن يسيجيسي يسبب موسى عيستين تقيا ديو هايكو ديكو لو حنا لا عبد الرحمن عبد الرحمن نقدر نقول لك انه شيء جايزه كان نقاله مركا هذا كيك وحن كسو غير يا دمانتي والدي السلام يا دنبغين يا كي والدينتني بلا هدافه ورنني ناق مر خدمت ون لقطه ايا كل ما مغعينان لبا سو قاطو ميل مدونه لغما سو حلو رغاني مالاده وخ لو ما ديمو ما غرانيسا اديكو غرع ايسا خيس كدغنتي اديكو غرع انا ان هبره ولا اسك دغنتي اديكو غرع انا عرب هيس كدغنتي اديكو غرع عدي غرح هيس كدغنتي adigoo garac aad dhahay iska dhigin ya aragwareero intaaba adigoo ah dhahay iska dhigin raash ay saaqiyo dunta baa gobaare ma ka hel baare habar jalaan ayuun baad leedahay ilaa ma inta soo taayimay 13 qolal seegata marka hoy kala leey qoriya salaam aleekum aleekum salaam hagaad ka soo dhisa yaar harkiisan ka soo dhisa yaar giisa aad yaad aan سياساتنا إن دبلكا هبل هبل كتر مرة دلك مين ولا جيتة؟ ما هو نعكس أنا ما ينار إسبقان ون نعم يبا أديا إن مركا موسى إلو شتي سلام بيستو نبتدينا كي تقو سو لوما قادن سواء دلك فوتة قليو ولون تلا إسكال إستو لون تلا إسكال بدر إستو أنت هاك هذا يوم بينك سوقي نايم كتوح كل سوقي مينه ويبين نقول رياكتي أب هذه عاكة ده بوسي أدنى خو سلامية ويبين نقول رياكتي ويحوي الرقبة إن حداد خيالي هاي رمو بلا هاي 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 سعر غالشي حداد خيالي هاي رمو بلا هاي يا رقبة ما ساو غري لها أد بان دي سلامية ميل كستو إيقو مغليسان دوني دعز وحد وشير قري قبوسي قرسي قبوسي ولاي وحاك بريانات قعان قرحة جسكو بهن إلهي وحان كبر يينا جيرارك عسكول عين هدا ديب اوغن لقوم ويدا خورا حاسد نبدا ايه بودان
أديك يا أفر تكلم يا الله فريستا أديك يا أفر تكلم يا اللي شو كتاب أنا وردي سلام يا لما أنتين وحنا نتكلم يا إن شاء الله وحي كلام ورانا وين وصلنا الدوينين هنا وحي مني أويكم السلام عليكم عليكم السلام باب الله أكيد صلي سا حكى صلي يا ماليسيا وأي ما دام ماليسيا كصلي سو سياسة النبالكا حاجز كتبرر كان كلا كان تبكر إن ييتهاي إنه مدحوينه ده مسكح على يك الدوال وأي هذا النجا أيها إن خير والبس أوراني نوح النجا نشرة ماها ما يصور تقل وح على ليه وح نعبر كرنا ماها بابو وأنتك وسيدي وسعدي يسيدي سيراي هو ذي مدحوينه أهل تنظرها أهل خير كها نك وينها مسيول كها مهدي كها كرامة لها سيدي كجد دقي إنه كجد دقي متى يا دانو بلا كرامة يسكت دقي وارويت هويت هاي باب الله من مكوشة قا أديت نيك مصبي حيوة تقنعي بهش يقنع وتقنعي في سدو بيقنعي هذا قلنا حتى كسر دولا ودك يانا ونص على ودك يسقوك كم ودك يمر سقوك من هنا أنا قا نقنع سيد لوجريو أدو أبريل بادي بنا سأنا أبريل بادي بنا يسقوك أبريل بوم أي بني بنا ناو لو دوم بني سقوك نادم بدنا سيد لوجريو توقف رأي سواه يقول عليه وضرك إلهي بان بالله نوكو قاضي إنك هاقب تادلخ إلهي بان بالله نوكو قاضي إنك وقو ريري ده إلهي بان بالله نوكو قاضي وانا رق راعه ورئيسة وانا راعه يا صومان نقوني السلام عليكم عليكم السلام أدي أدبك والسلام يا أولا لحكتك صليسا واتشالة ما دامت واتشالة كصليسا أدي أدبك والسلام يا إن متى هاي نبت قليه ده ذلك يا سياسة ذلك يو نبت قليه ده إنك إيش قيان حكومة حزب كل مية. وين تهاي ما يفعلوا؟ إن سياسة تي صار رئيسة ديت حزب يدو صار رئيس يا ديت صار رئيسة تكلم سيد اللوب بدينا يو تستور كنا كقرن تم الحدود. ما تهاينو قبته والملحوينو ماشي مشكلة كلام ماشي كتير هدول هيرانين وبتيب وقول نقضوا هدي اللي جاي هيرانين مسكتهم. وايد تايمه اديه دات خلوه كره الى يوم ما مشى ودا تاله ودا لاتاي اي ودك قال ادغو ودك هنا دو انا حقان كيمي ما هكن ميا كدشاي لوك بان كوسو قلاي هبين انا علوده هبين انا ولهي دغريغي با هبين انا علودين اده ما يمكن اكو سو نقو ادغو هبيه ها نينك نين نين لا ظلمي وما حكمته لوو ظلمي وما كعلوده انو اسما سو تهريبي با ما يبوني كانوا سودين نادي وياك دعوة. أديات إلا حسن طلب ما وحكو أنكوا. أديات بكو سلام لنا. أديات ما ندي سلام يا هبري ما هبري راي بيتين. ويتين كم وشالك سؤال ليه مسا سمرون. أي. ما يهبرنا ولا. هبري راي بيتين هبر. آه ها. أديات هبري لا سكين أشقي ولا يب اللي جباتين ولا سباتين ندم بيجي نيجي كي والدين تين بالله هدا فهبري. نريد نهيل كلامه. أمي أمي. أديات هبري وكم سلامي. Orang ni kau tu mereka, ia hari kerja, landerai dalai, hari raya orang mana kan, apa orang boleh, itu kau dalam kan, nasi kau dalam cakap, berarti kau hoyer lah sih, mil mil dua belas kesal kesah, apa orang belas kelik tay, wahal kau ini, apa orang boleh kau lontar ni kan ganin, arah kau orang, apa orang mahal sih, wahai betul tu, kau lontar, orang landerai orang kau lontar, ini kita dah nanti kau mereka, hati mai friend, kau istirahat sih, kan aku kuaf ta, mil mil dua belas kesal Allah, tapi apa orang kau lah sih, sih risiko itu tak. وارك عن الشيك نيك التوغن يصير التوغو بوب تنبع حتى لا إله يو أنك الدلي إيه باللوت بالداف إله يو أنك الدلي إيه لوت بالداف لا ترى إنتو من اللي قولوا فتلا إله يو أنك الدلي لوت بالداف تي دي وارون طيوان إله يبان نقصة باباي سلسة الله إله نيك الرقى إله هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلا آدي آد باكو السلام يا إنادل واحد قال صلى الله يسامر مني يدل كدب ديسة آد باكو السلام يا أنا قوكو قرانية واسيو حول عليهم ما حد يجي قبلهم يدفعك. والله تدخل كوبنا يا سواء شكو يديني يا أندوني يا وريها هيك مرة نودرونه وأيام مرة ودي يجي سوهر مي مقالة برعه. وحلاي شيء جاي دول مبدل فيه كتشرو إنن كهران إن. أدو مرين كذا جلس والله صعب. لكن ديجان كبر عاد ولا غلطي. إن إنن كهران مقالة برعه وبيرتي سي لقى قاضي إن إنن ما نجبر سكتها. ماي مغلي سباب الله واكو مغلي يا نادر اديك مريكا كبا ان مريكا كسو هاد لي ماي انغو حناي غبدي انن كخيران اي بيرتا لغا قاداي كو شيغايساي كوسو
gabadhii kula soo hadlaysay waan ku garanayaa anigu waan ku kartay oo lambarkaagaan kartay waxaan islahaa warkaasi deysay ku soo maya warkaa iyo warar kaleba waa ku hayaa xasaasiya waayahay ku soco hadaba inaan ka horta beerta iga dhargi reer Benin abar jaclaba reer Benin ku kaliyan wax isku nayo nin kasto ii sheekeya qurbaan joogo markan dubnada ciyaalan u yiraahay abar jaclaan maya maalaysan ha ku soco maya maalaysan ha reer Benin iyo dad kale oo fara badan ana ku soo sheegaya inaan ka xiran iyo iyo qolo kale iyagana sidaas oo kale inta beertoodii looga qaaday qolo kale la siiyey oo iskaashata kabacdi markii qoladii kale la siiyey baa ninkii dagaalamay ninkii baa la xiray ninkii baa odaya dhammeenteen odayadii baa muddadii 10 cusheed oo ka dhamaatay odayadii baa iyagana la xirxirayaa imka hadii ay ninkii keeni waayaan marka wararkaas waa inoo dambeynayaayo waa inaan macal magacyada ku soo gudbiyo ma garanaysaa ninka marka hore maxaa lagu sii daayay baa tiri war ma imaanaysaa warkaas waa kuu dambeynayaa war kale oo ka cusubaan ku hayaa galabta warkaa kale ku soo jicin doonaaye khadkaartana ma keligaabaa ku jira mise dad badan maya leefkiiba ayaad ku jirtaa 280 qof baa ku daawanaya imika waa gartay marka walaalow dhibaatada sheeg dhibaatada ugu xun ee maanta ay galabta ka taagan burco waxa weeye shidaalkii ayaa kacsan Soomaaliland shidaalkii baa kacsan shidaalkaasu dadkii markii ay shidaalkii lagu qaaligareeyay ayay shidaalkii waxay u doonteen waddanka Itoobiya Itoobiyana waxay dhaheen aan noo soo doonanina dabeedna ilaa waa dad shidaalkii lagu qaaligareeyay oo aan shidaalka intaa leeg waxa weeye dadan goosan karayn sidaa awgeed bay markaa waxay sameeyeen Itoobiya shidaalku ku jaban yahay foostada shidaalka ahi waxa weeye Itoobiya $80 halka burcona ay labanlaab tahay ama Soomaaliland ay tahay $160 waayahay shidaalkii markay arkeen inuu qaali yahay indha way ugu qaalisanaa xitaa shalay oo kaliya waxa ku kordhay $20 ayaa ilaa shalay ilaa maanta ku kordhay maanta markaanu kaalmaa tagnay anigu gaadhi baan wataa aan weydiiyey $20 baa ku kordhay foostada shidaalka markaan isku soo duuduubo waa labanlaab wardheer meesha la yidhaaho foostadu waxay ka taagan tahay $80 burcana waxay ka joogtaa $160 waad fahantay aad iyo aad sidaa awgeed baa dadkii shidaalkii waxay sameeyeen markay Itoobiya ay ka doonteen dabeedna baabuurtii reer waqooyiga waa la xidxidhay waxaa la leeyahay shidaalka maxaa noogu soo doonanaysaan shidaalkan orda dee waddankiini ka doonta waddankeennina waa bilaa shidaal oo shidaalkii cirkaa la mariyey marka cid gaara buu xidhayahay Soomaaliya soomaa shirkad buu xidhayahay dadka mucaaradka waxaan inaan ka hadlaanayo waxaan xisbiyada sheeganaya iyo wadanigan iyo waxa kan imaana yacni bay ku meeraystaan dhibaatada iminka taagan ee ugu darani waa taa ma garatay baabuurteenna halkee baa lagu hayaa waxaa 60 gaari baa lagu hayaa Itoobiya ee shalayto oo lala wareegay jabriga meel ayda jabriga 30 way la wareegeen 30kii kalena maxay adeydana gacanta lagu hayay 60 gaari maantana 8 gaari baa ku biirtay 8 iyo 60 gaari baa intaan ogahay taakataakan Itoobiya ula hadala baabuur baan u leenahay baabuurta yadiba qaar Itoobiya ku maqan yihiin dad faamiliga ba baabuur wadale waxaas waxa weeye baabuurtaas waa baabuurtii reer Burco iyo reer Hargeysa iyo reer Arigaabo baabuurtii halkaas ay ku xidhayeen waa lala wareegay haddana waa waras weeye Itoobiya waxa halka hadii aad ku soo noqnoqotid oo ka bixi waydid waa waras waa sida loola wareegay cid ka hadlaysa ma jirto kaalmihii shidaalka ee berbera iyo meel walba iyo kullu marka la isku daro iyo goobihii shidaalkana shidaalkii bay ka faa'iideysteen oo way sii kicinayaan cid ka hadlaysa ma jiro mucaaradku waxaa kama hadlayaan
waa halis haday ka hadlo baan u leenahay wadi kana maqlaye ka hadla oo haloo kale baabuurta waxaa se taagan cid ka hadlaysa male inaad anigu wararka de xasaasiga waxaan ku soo gudbinayaa inkasta waxoogay xasaasiyad igu kacsanto codkaygana aad oday moodo waxaan ku soo gudbinayaa wax reality ma waxaan dadku iskaga hadlaya waan ku garanayaa reebar reality kunba yaqaana runtana waaba lagu yaqaanay adiguna hablaha ayagii goobta ahaa ee nasabka ahaabaaba tahay ee helo jannada ahaa ee ku saxo inaan abal jeclaa baa toogobay maynaadar dad buunbuuniya waa jiraan dad saasaa u buunbuuniya wax waa jiraan laakiin anigu xaqiiqan kuu sheegayaa haddaad doonayso dadka baabuurta leh qaar baan hantiilayaasha magacyadooda kuu soo gudbin karaa si aad u ogaato ama uga wareysato amaad u xaqiijiso baabuurtoodii lala wareegay cid ka hadlaysa ma jiro waa meel baabaaday waa waddan indala haddaan la hadlaya etoobiyahalka haddaan etoobiya la hadlaya una sii sheergaraya halka waxaan kala hadlaya madaxweyne miyirka qabe mustafa cagsal mustafa cagsalow dhibaatada ina haysata waad ogtahay ee shacabka jamhuuriyadda soomaaliland haysata handaraabka la handaraabay waad ogtahay dowlad jaarab in dad jaarab aynu nahay hilba wada dhashiyo dad aan kala maarmin baynu nahay mustafa cagsal baan halkan baa kuga diraya madaxweynaha miyirka qaba sharafta iyo karaamada mudan mudane bal hadda hoos u eeg 86 ka baabuur ee dee u shaqaynaya dadkii lambarka etoobiyaankaale ee dabatana soo galay laba daloo jaala baynu nahay waanu kuu soo qaban lahayn baabuurta lagaala soo baxsado 86 ka baabuur madaxda kiililka shanaad madaxweynaha mustafa cagsal ee miyirka qaba iyo madaxda kiililka shanaad oo dhan waxaan ka codsanayaa inay si deg dega dadka ugu soo daayaan waxa bas la raaco oo lagu shubtaa ma yaallaan barco magaaladii ma yaallaan baabuurtaas shidaal bay dooneen mudane madaxweyne kani nagu handaraabi allaha nagu handaraabine nin ogaadeena baatee oo nu garanayne oo inantayada dhashay aabihii oo inantayadiina qabay dee naga soo daa baabuurtaas waa seediyaashahay intaasa faraya mustafa cagsal intaasna waa iga kaftan ku soco waxaan kale oo kuu sheegayaa baabulaay waxaan nasiib daraa shidaalkii in baabuurteeni ay waddan kale u doontaan shidaalkiina kootaraban etoobiya laga dhigay markii hore caadi buu ahaa kaalmaha etoobiya markii hore soddon wax loo ogolaa soddon foosto inay iibsadaan iyo wixii la mida limitedku ilaa soddon foosto ahaa sida ay u kala macaamiil badan yihiin ama customariska ay u kala badan yihiin hadda waxaa ilaa shalay laga dhigolaya shan foosto ka badan iyo shan foosto maaha shan booyadood ka badan ma iibin kartaan awalla soddon booyadood baa loo ogolaa inay iibiyaan kabacdi iyaguna way diideen waxay dheen anagudhibaatada jirta waa inagii badlahayn inagii badlahayn baa u doonanay dal aan badlahayn shidaalkiya ka war yaa ka hadlaya mucaaradkuna maala yacni bay ka hadlaan anigu keligay baan mucaarad ahayo mucaarad kale baan ahayo waddanina mihi maxay ayday u cidna mihi kulmiyana mihi ee dadkaan u hadlaya dadka aad iyo aad magaratay dee uma hadashayba madaxweynihiina usheegnay cid ka daqmanaysaan jirin cid ka daqmanaysaa ma jirto ta ugu daranay maanta taagan waa taa waxa kale oo nasiib darro kale ah soomaaliya la qabtay soomaaliya maanta ayaa la qabtay hal gaadhiba inta in yaroo shidaale la ururiyey ayaa shidaal lagu shubay oo qoladii kililka shanaad ama meelaha ay soomaalidu degto etoobiya ka mid ah soomaalidii deganayd halkaasa dadkiiba degan yahay waddanka inta marka laga bilaabo habuure oo kale sibidley booda dheere dee bicililey boqol meelood oo waddankaasoo ay degto dee habar jecli iyo habar yoonis ay degaan wixii intay baabuur shidaal yar ku shubeen bay yidhaaheen orod xamar shidaal inooga keen gaarigaasaa maanta xamar loo diray oo intaan ogahay waanaan kuu soo gudbin karaa xaqiiqadiisa gaadiidkiibaa taagan in qarankii jamhuuriyadda soomaaliland soddonka sanadood laynoo sheegayey afarta sanood muuse gacanta ku hayay dekadeennii berbere ee weyneed shidaal kama soo dego shidaal ma haysaan xamar baa u cararteen jigjiga u cararteen etoobiya u cararteen etoobiya waxa idinka ka xidhan 86 gaari darxumo weynemaanta ilaa maanta ilaa shalay intii shidaalka la xidhay
iyo baabuurta la xidhay ee jabriga la dhigay. Jabriga waa meel lala wareego baabuurta, waa nabaday gaariga saasa lagula wareegay. Waa seexday jabrigana sheegay sidii in waxaan kuu sheegay marka intii meesha la dhigay xamar maxaa laga doonay maanta wax la qaadaantay shidaal yar oo meela laga soo berberiyey hal gaadhi baa la helay wax lagu shubo. Intii halka gaari lagu helay intii halka gaari loo helay baa la yidhi gaadhigaasow xamar bal baabuurtan kale ee taagan orod uga doonay cidlada taagan ee shidaalka weyday gawaaridii badhna waa xidhan yahay badhna shidaal bay waayeen. Intii kale waxaa ka daran oo nasiib daraa dadka biyo la-aan ba haysay, dadka biyo dhaamis bay ahayd, abaartii ugu darayd bay ahayd, dadkii biyaha foostooyinkii ee booyadihii ee biyaha qaadi jiray shidaal goror ay ku shubtaan male, waxay wada taagan yihiin oo ku wada banjareen dadkee raad baa la hayay, waa la baktiyey. Waxaa ka hadli maysaan baabulahay mala yacni kale ka waramaysa aad iyo aad. Waxa weeye in wadare gudoomiye adigaaba dhameeyey waanu ka hadli doonaa isdan ila wax nagu soo waramaa anagu macaalima qiiman nihiin oo maanaan ogeyn dadkiinii baana saan wada aamusan haddii sidasina noogu waramaysaan dee amaa noo soo waramaysaan anagu dee leefkan ilaahay baanu fadhinaa kolleybe waanu sii dayn lahaynu sida hadaba warkaas maanta wada gaadhsomalilanmaxaad markaa baa ku diranaysaa ina kaahin adeerkaa in adeerkaaba wasiirka arrimaha gudaha ah caalimareexaanba hawlaa guuda ayaan filaya haddaana qaldanay adoo xukuumaddii ku jira madaxweynahaagii muuse bixiyeed codka siisay baa ku maqlaya, xukuumaddii kulmiyeed codka siisay baa ku maqlaya, gurigooda allabiigii oo dhan baa ku maqlaya, hooyadood gobolkii oo dhan baa ku maqlaya, cawadood dhacdigii oo dhan baa ku maqlaya. Maxaad faraysaa gunta guntu dhashee kulmiye? Meel kasta ay joogaan qof kasta oo mas-uula qof kasta oo mas-uula markaan leeyahay maxaan uga jeedaa qofku waa inuu isagu isxilqaamo hadduu ganacsato yahay iyo hadduu dowladda ku jira iyo hadduu wasiir yahay iyo haddii uu madaxweyne yahay iyo haddii uu agaasime yahay iyo haddii uu yahay adeege wax kasta uu yahay qofkii dhaqmanaya ee mas-uula baan farayaa in dadka loo kaco waxa weeye markaan leeyahay qofkii mas-uulaa faraya anigu uma jeedo adeerkaymadaxweynahaikaadi madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliyane lacagta ururiyey ee handaraabay ee odayaashii u diiday la sheego ee cuqaashii u diiday ee abarjale u diiday odayaasheedii ee sulaadiintii u diiday mabay soo doonan jirin ee kuwii sabaroon u diiday ee laleeyahay lacag buu hayaa dhibaatadan wuu maqlayaa. Maxaad u faraysaa isaga ayuu ilaahay weydiinayaa maalinta yowmal qiyaama ah? Waxaan kuu sheegayaa baabulahay wax laga yaabaa madaxweynuhu inaanu ogeynba waxaan waayo waxaa loo baahan yahay eeg ogaanta maxaa looga jeedaa ninka waxaa la doonayaa qof kasta oo mas-uula wax la doonayaa waa la weydiinayaa yowmul qiyaama kullukum raaci baa la yidhi qof walibana wuxuu raaci ka yahay wixii mas-uul ka yahay markaan leeyahay ma oga ogaanta waxa weeye wuxuu ku khasban yahay inuu ogaado eeg waa inuu ogaadaa waxa uu mas-uulka maxaad faraysaa wiina dhegaysanayaa waa maqraysaa walaahinaanu adigiiyo muuse biixi iyo islaanta dhoqoshay maanta inankeedi ku dhintay ilaahay si wax u wada weydiin maayey waxaa kaa mas-uula baan kuri madaxda dooratae ee kuraasida madaxda jamhuuriyadda soomaaliland ku fadhida eh eed cashuurta siisa eh ee dhaqaalihii urursata eh maxaad leedahay madaxweynaha soo saar intaasoo malyanoo dadkaagan badbaadi intaa miyaanad ku oran karin inankaahin iyo muuse biixi? Waxaa anigu baabulahay mooye inaad imaqlayso inaad ifahanta anigu si guud baan u hadlay waa kuu gartay adigu iska bilow naftaada adigu naftaada iska bilow dhawaal hayaa laba boqol halkaan idinku soo diraa aniguna waan iska bilaabaya waxaad kusoo meesha lagu soo dirayo waynu samaysanaynaa laakiin waxaan leeyahay akoon inoo sameeya ay dadka ugu gurmano dhoqoshay bahashii kale ood weyne meeshay doonto burco ee berigeeda meeshii la oran jiray waadaamago sulamadowdii ee biciidadii sacad yooniskii dhulbahantihii waxaba aynu u gurmanay akoon inoo soo sameeya annaga ummaddana daawanaysa lacag ka soo guray waay akownkana waan soo samaynaynaa iyo lambar uu soo samay adigu anaga oranay lankoonka iyo lambarka wixii ilma yar waraabinaya waraabi lacagta ugu horreysana labadeenna ku ridaynaa anaa ku marka anigu
marka waxaan uga jeedaa eeg waxaan uga jeedaa marka lay qof kasta oo mas'uul ah xilba saaran laakiin cidda ka mas'uul dalka waa la garanaya laakiin waa inaan la isku eegin waa inaan la isku eegin inaan la isku eegin kii mas'uulka aduu garanayo kii kale xilba ka saaran waa inuu qabto ka garanaya hadda imika adigu iyo hablo kale israaca tallaabo qaada guddida u taga guddi iska saara hablihiina meel jooga lambar soo sameeya akoonka soo sameeya ummaddan harata haraadka u dhimatay aniga ummadda islaamka ka soo qorayba lacagta halkeenaan uga sheegaya lambarka ambarta ku soo qoraya ummaddu qof kasta soomaalidu waa gob waa dad nasaba waa dad sadaqa jecel waa dad nebigooda jecel waa dad ilaahooda jecel waa dad goba dadka soomaalidu halkan markaa soo dhig lambarkana ii keen akoonkana soo samee beritoral aan kaa helo aadna waan ku salaamaya إن شاء الله تعالى وحان صوص ما يندونا سبتنا ريوة جمعة مركا إن شاء الله سبتنا صوص ما يننا ما سيجبان كوكو صوت دينا وحانو لنا غفك صوت مسؤولة غفك صوت دمغانا مدع عيو منشو وحان لو غيسينا يلقو ورقلينا يين دادكي هراد وقوين شدالكي كحلان ياي بابورتي كحلان تهي صوماليا غير شدالو دونتين إتوبيا حدا يلو ريكتي بابورتي إتوبيا نا وحانو لنا Ethiopia na waxaanu leenahay Mustafa Axel oo soo daa baabuurta waxaanu leenahay dagaalkii 77 ee siyaasada uu dhamaaday ee maanta dadka waxa weeye aan deeshirna waynu wada galo madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxweynaha Ethiopia shir bay wada galeen oo shirkii maxaa ka soo baxay waxa ka soo keyay ee ka Ethiopia bay nigaada kilka sanad ayay in baabuurta ni taala كل كشرنا وحى يستني الصومالي يقول لا إله إلا محمد رسول الله مصطفى أكثر بقى يستي مدحينا أمير كقبيل مع البان تمرك يستيان هيشيسية المحاد كفر إذا مست إن مدح على كل كشرنا بعمر تنوسو دا يوم لدي ملك استاي تشوغان وحن فرينا aan madaxda killer kashanaad baabuurta in si degdeg ah loo soo daayo dad masaakiin ah baa loogu adeegayay biyo booyadaha booyadaha ayaa loogu dhaaminayay dadka dadka iyo xooluhuba booyadaha loogu dhaaminayay lagu waraabinayay dadka raad baa jaray aad iyo aad ku salaamay waxay cabbaan oo ma haystaan aad iyo aad ku salaamay wadna maysay hadal wadna maysay in lamar kun baad idon waa ku baablay waa ku soo qoraya insha Allah hurmadka waa inaynu iska bilowno anaga abar anaba bilaabay aad ku salaamay aad baad u mahadsantahay tisaala khair baablay aad iyo aan waalidi salaamaya dhamaantiin lamaana way wada maqlaysaan eeg inantu inan bay hayda way xishoonaysay oo nasab bay hayda goob bay hayda way dul marmaraysaa hadalka laakiin ilaahay rag iyo dumar ku wuxuu kala soocay hadii ilaahay wuxuu rag iyo dumar ku kala soocay rag waa waxa qure arwaax jira arwaax buu jira ninku maqa nimbu sidaa u soo eegay buu baas mariyaaba suureyla wanaaga dilay ebelowda midaf aan inantaasi wax badan bay dhowreysay wax badan bay eegaysay wax badan bay xeerinaysay sida gobanimada laba wadi anaga hadaba barteedii ku dhufanayna waa aragtaan dalkiin iyo baabuurtiin iyo dadkiin iyo Soomaaliland qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ma garatay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland lixdan gaali baa laga haystaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhoqoshiba harad loogu baqtiyay muuso intaasoo kuno bilyanna waad ururisay intaasoo kuno milyanna waa haysaan dadkaana cashuurtoodii baa haysataan bari iyo burco iyo berberi iyo argeysaba intoo dhaqaaqdaan oo laba tallaabo qaadaan yuu ilaahay gacantaana idingooyn lugtaana idingooyn iyo malqiyaamaana idin cadaabini dira waxa haysaan oo dadka gaarsiiya oo dadka ku celiya cashuurtooda lacagtooda u soo saara madaxweynaha kililka shanaadna waa idinka saaxiibka ah ee baabuurta ka soo gashaba uu celiyay lixdanka gaadhina dadka haw gurmadaano biyaha haw qaadaano shidaalka soo daayaan la hadla madaxbaatiina inankaahina waa gaadiidkaagii waa kuwii reer daahir waa kuwii habar jeclo waa kuwii garxajis waa kuwii abar yuunis waa kuwii ciise muuse waa kuwii dhulbahante waa kuwii arab waa kuwii wax kale maaha waa dadkii shacabka ee codka ku siiyun darawalayntani dee marka haddaad adiga xil haye haddii kalena kabaysno oo guriga habo oo yadaa gobnantee muuse un daawo kursina kuma siiyo meelna ma qabatid guri kama dhisatid xaaraan ma cuntid wax ma cuntid snmtada ka nool sitaasuma soo fadhidaa habal baabuurtuu soo daa anagu nin reer taahiro sidan loo duwaday maanaan arag maanaan arag anagu nin habar jeclo sidan loo duwaday bal baabuurtuu soo daa intaan inaka ahayn ka gaarsiiya la hadal mustafa cabsiro noo soo daalay baabuurta yaanaan casirkii jigjiga ba gelin sidaa ku la deeg
aadiya aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladii. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga, oon hadalkayga ku soo goynayaa waalidi ku dheereeyey inantaasi waa abaarta jirta iyo shidaalyada jirta ee rag loo xidhay, ee shidaalkii rag loo xidhay, waa ayaan darro adiga oo dekadii u weynayd leh maanta inaad Itoobiya shidaal u doonto oo dekad baa ahayn mid qalalan iyo mid kale toonha ood adigu dekad u tahay. Waa ayaan darrada, waa waddanka handaraaban, waa bakhaylnimada madaxdayda haysata, waa yibirnimada madaxdayda haysata, waa adeega madaxdayda haysata, waa bakhaylnimada. Nin walooba waad arkaysaa inaad baabuurtii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Itoobiya u doorato shidaal adigoo dekadii weyneyd ee Berbereli. Waad maqlaysaa Kaciise Muuse fadhiyo, waad maqlaysaa Abdi Dee inaad maanta adigu Itoobiya u doonato shidaal dee waad inaad dicino waad maqlaysaa Abdi, waad maqlaysaa, waad maqlaysaa Abdi. Maxaa ka ceeb xun? Waad maqlaysaa Buuniyowe, waad maqlaysaa inay kahinowe, waa di maqlaysaa kuwa kulmiye taageersana we, waa ay maqlaysaan ceebtii ugu weyneyd inayd ku dhacday hooyadiin goblanto gurigiin baa cawadiin dhacday. Waad arkaysaa inaad Itoobiya u doontaan shidaal adigoo dekedli. Maxay kuu caddaynaysaa haddaba ururiya Muuse, lacagta qaade, Jabuuti geyste, gaajo ka carare meel alla yaalo meel uu ninkaa Sacad Muuse ku qaajooday. Wallaahi inaanan garanayn, oo billaahi inaanan garanayn, oo tullaahi inaanan garanayn inaad ergalxaysna wuu dhalay oo wada geellihi oo wada arilihi oo wada in ma garanayo heer. Wallaahi baan raaska dhalay Muuse Biixiye u Abtiga ah ee Abakar Muuse inaan nimanka geel badan ciidagalama jirin baa wallaahi ka geel badani meel alla meel uniyo bahasha laga tusay ma garanayo. War bal ummadda sii daayo, ummadda wax u dhiibo, ummaddan isku xalimtay kaal. Waa dadkaagii iyo shacabkaagii iyo ummaddaadii ay Itoobiya qabanayso adigoo dekedli oo Itoobiya wax kuu soo doonan jirtaba iyagii wax u doonteen. Muuse waa siyaasad xumida, waxa weeyaan xaasidnimadaad cirka ku waddo, waa xaasidnimadaad cirka ku waddo, waa xaasidnimadaad iyo xirsi ku waddo, waa xaasidnimadaad Faysal ku waddo. Wax dadkanba ka sheekeyn maysid, balaayi unbaad ka sheekeynaysaa kale. Iyo waxaan la garanay ummaddii ku doorata weeyey, ummaddii ku cimaamad saartay weeyey, ummaddii qofka kaa dhigtay weeyey, ummaddii madaxweynaha kaa dhigtay weeyey, ummaddii codka ku siisay weeyey, ummaddii aad ku faanaysay weeyey. Tiiba haraadna dilay meena kugu ceeb ahayn madaxweynaha siiraayo haraad qof ma dilin, daayr yeelana haraad ma dili jirin. Saddex bilood ka horo bay kasii tabaabushaysan jirin beri horeyna dadka gaadhsiisaabahe imankana inta kale intaanay goyn horeyu dadka u gaadhsii. Haddii kale Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa nebiya uuma waayin ee uu kugu eegaya caawana wixii kugu dhaca waxba hayga siin xagga Ilaahay kaaga dhacday. Haddaad imika u gurman weydo, qasnadooda u furi weydo, lacagtooda u furi weydo, baabuurtooda u furi weydo, la hadli weydo Mustafa Cagsar waadigii shalay ba isla siisa wariyey, lixdanka gaarina shacabkaad u soo dayn weydo. Ilaahay subxaana wa tacaala ee waxaan la garanayn iyo calaamo aan la garanayn iyo waxaan la garanayn haddaa ka adkaysataanoo ka fadhiisataanoo lixdankaa nin iyo lixdankaa booyadood ka fadhiisataan, haddii maatida dhuqushii ku haraalaysa aad ka fadhiisataan, Ilaahay waxaan baryey inuu idinku bedelo. Waxaan la garanayn iyo madax taagan oo qoriya daydi ka dhigo si laydinku cimri qaato, saas umay noqonaysaa. Laakiin u kaca ummadda idinka oo madaxe, u kaca idinka lacagtoodii haye, u kaca idinka cashuurtoodii haye, u kaca ku lixdanka gaariya cadibin, u kaca dadka dhuqushaaraadku hayo, u kaca dadka bilaashiidaalka la hadal dee dubayo ordoo lacagtoodan intood ka dalbata qaadaba adiguyo ka macaasho ordoo markab ili dowladdan baa tahay Muuse Biixowe waxba kuu sheegi maayaani adigoo markabka qaado iskaba ganacsabo adigoo madaxweynaahu lacag shubo Dubay la hadalo Imaaraadka la hadalo markab shiidaala kasoo deji berbero dadka kama yibiba cid u dhiibo inaa kaahinow bal kulmiyo markab ku shiraakooba intuu cashuurta soo qaadatana anaga idin siinay markab shiidaala soo dejiya dabeetana dadka u qaybiya. Wallaahi waa ajar, waa wax yagiye idinku lacagta qaato foostadaba kon waxa doontaan laga siiyo. Laakiin dadka u soo dejiya xisbiga kulmiyaan la hadlaya la hadal Dubaydii waa wax dhici kara. Marka aad baan idiin salaamayaa, waxaan hadalkay ku soo goynayaa Kabosow ha isku dhiman, Kabosow ha isku dhiman, ina Sulubow ha isku dhiman, ina Warcadow ha isku dhiman, Daamirow ha isku dhiman, ina Cali Geedow ha isku dhiman, kuwa Daa'uud iyo kuwa Siciid Garxajisoba ha isku dhimanina. Wallaahi waa idin dilaynaa, oo billaahi waa idin dilaynaa, oo tullaahi waa idin dilaynaa.
هدي حاسني ماذا كبح ويدان يا فتاليستا أولنا. السلام عليكم. ألو. أبو أبو كيف صار لسا؟ وعم بفهم يا نتفاري واي هاي ليه لك هالقارية لها يستيطة كهرات كنت دي نقل شدات سومال لانا بكت دي بدا حوالي ولو قصتنا فرمت يجد دولاد حسن لك كل مية سيبي عم سيبي عم الله داشي سومال لانا صاروك واي ميانا لك تيوري داهي ريال وات سوق قادي نعيقال وات سوق قادي سيري وات سوق قادي ولي ميانا لك تي سومال لانا هرات لغو بخطيه موسى كارو انا قبضها انا قبضها ميان موسى كورو وراك الطفرير تومالي لانو هرادو بختي موسى كورو موسى كورو بينا اروح افد هفرق افد ولا انا وادي شو انا حلا ما انا ايه نكاسي واق سيدو يلاها اللي يبا مريا اللي قيب سيدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدو ميانا قدن بايا ان وانا كوسي دين يا هدف ما يمغليسا اروح انكويني ما يمغليسا اللي قلتو وكم أغلية ما يمغليسا ليه لك هكاري كحلان تكتيكا تبريقا إيو ننقو شيء كل متين نمكي بيرهي سومالي لان باشي عبر شعرك سرفت الحين ويجد مدح للسومالي لان يددك السومالي لان ما انتا وقور رئيسا قف هرادو اللي انتا دولة موسى وقور رئيسا ما حد كلا ده ريتا سيرايا اللي بيبني من شرين تهرى اللومن من شرين تهرى الله يمو يعني يتاهي الرياضة إيو إنا عقالي يا عبد الرحمن توربي إنا درت إلهي ما الدنيا رقاق جيي isagalay no keenay waxaan waa baqti meel uu ku gaajoon jirayna garan mayno lacagti dawaa urursadeen intay leeyeen cid kale aan soo caawiso tii ummada 4 sano laga qaadayay la waan aan dalaabay ha soo saaro in jabuuti dhiganaayo halka sidaalkan ku sheegaya sidaalkii firiga ama dadku keenay jireene sixirka jabnaa isaga inantiisa iyo nin sadoga ku wareejiyay magaratay iyo nin u seediya marka isagii ba meel walba ku dhirbaaxay lacagtan ku qaali gareeyay marka bergi dulal la joogay loodan jiray halka ki dhigay u dacwootay ayay dadkan ku jiraan ma garatay fiidaalkan isaga shirkada la arag oo musuqmaasaqo sicir gacidka ku geysay oo aan baarlamaanka la marin geeyay ku wareejiyay xitaa marka daba kama daba hadli karaan macal wasiiradiisa isagoo moona karaan waa imika xaalad baa lagu jiraaye fasaca bergis ilaayeen oo gaar shidaalku kootarbaanka joobay nooga soo gali jiray waaye oo dibadda markaasa dadka waxa uu sheegtay shidaalka ayaa gacanta ku haya oo keena demuse aan yuli tii markaa oo uga shaqeeya deenan tii sayo mid uu sidoga aan markaa in sidaalkan qaaliyoobay in baabuurteen ay u doonato Itoobiya shidaalka iyo shacabki jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ilaaha aan in shidaalkii iyaga qaliyeeyay dabtan waa laga yaaco Itoobiya loo doonto tii maxaa soo kan isagina yidhi waxaan leeyahay inaa ilaahu inaa wax leh ii magaranaysaa shirkadii la heshiiyay dabeedna shirkadii loo sidaa bibi weel ma maqlayso marba si dalacaysay iyaguna leeyeen waa okay waxay dalacdaa halkay ka oranayaan war dadka geelkan gelaya $2 ha ka qaadina way xayraamino waxbay soo shaxadayaan ama way soo xamaalanayaan ama dadka sixirka ka dhima bay odhanayaan waa caadi hadday kicisay waan ku raacnay qof kale oo damqanaya ma jirtay wuxuu xisaabiyaa halka maxaa ka soo baxaya waxa dhimanaya igmaayo balidii halku beertiisa shantici riiga qortay iyo galbeedkiisa ina ka ilo ku xigeenkiisa wasiirka arrimaha gudaha waxaan garanayaa beri la geeyay ceel dhugushay intuu in yar la dul yaalay sidii kii ood weyne kii la geyn jiray arabka loo geyn jiro kale intuu in yar dul yaalay ay aakhirkii kala soo carareen riigii waa markii codka doonayeen ma garatay waayahay ambalaas baanay lahayn waa adigii bergi loo idarkaa dad jaaliyada ah ay kicinayeen ambalaaseedii meesha uu falan yahay uu foorara ma garatay aniga yarina awl horeba bergi hore nimu xukum jiray baarlamaanku ku dhex julisnaa siilaay markii xirsi booska u banay warbalkuwani warbal waaba wasiir iyagu iyo garama mayne awoodii weyneed ee dalka waxa haysta madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi madaxweynaha wuxuu doonayaa baqti iyo bergi xirsiiri waxa doonaysa dadka inaad baqti soo ay ku odayaan ama baqti iyo xukun baad ku jirtaadii ayaa rumowday ninkan wuxuu doonayaa inuu baqtiyo dabeenay wada hoos yimaadaan
dadkana ilaahay bay leeyihiin meelo kale ilaahay uu bixinaya shirkadii iyo shiraakidihii wax caawin jiray wax la dadka la gurman jiray mid walba markuu ku yidhi aniga beersantiisii maxay ku sabsataaba aku dhaafays leedahay aad iyo aad maxaad falaysaa shacabkan ina maqlaya iyo ummaddan way wada arkayaan lixdan gaari waa inaga maqan yihin lixdan nina waa inaga xidhay dhoqoshmeybaa inoo yaalla baarlamaanku maalintiina id ma yidhi wasiirka diintii ooqaafto ha jeediyo roobdoon weli miyuu jeediyaa markii la siiyey maya cabdimaalik baa lagu maqanyayba bal malacintu cabdimaalik ku maqanyay muu masaajidada berigii hore sheekh khaliilintu masaajidada tagacaabu odhan jiray roobdoon akhriya markaasaa amarka la qaadan jiray weliba baarlamaanka may u dhaafa waayna waxay dhahan waxaanu qodobadaanu ka soo saarnay waxa weeyaan inuu wasiirku gobollada oo dhan looga soo baxo roobdoonta ma garanaysa ilawaakan muu soo bixi waaye hadda ma garatay imankale waxaan leenahay dadkiina inta jilirsanow taleefanka muuse iyo taleefanka ilaahay taleefanka ilaahay baa soo dheereeya ilaahay gacmaha hoos dhigta inaguna wixyaaan la qaban karno dadkeena qurba joogta aan la qabanno dee muuse sidan inaad iraacin laga tuuro meesha dhinaca u bad qaba dalkii aad ogeyda isku xidhnaa war dadka shumee buu hoodle ayuu markiiba odhan jiray la gaadha biyaha dawada dib waa sheegaysaa biyii baana odhanay la gaadha maalintaa waxaan garanayaa shidaalkii galbeedka nooga iman jiray annagoo burco joogna ayaa la yidhi waa kootarbaan daay riyaalaa joogin haddabeed kootarbaankiibay ku beegantay biyo dhaamis booydiiba halka istaaga waxay dhaha shidaalba mayno istaadhiba mayno waxaa amar markiiba deg deg lagu soo rogay shidaalka burco lagu cashuuro la jabiyana markiiba biyaahii la qaaday oo booyda etoobiya soo galeen burco oo lagu cashuuray shidaalkii lalahaa bari waa ka kootarbaan aad iyo aad maxaad faraysaa imika culimaawdiinta dadka ganacsadaha qurba joogtayda naftigeega maxaad la faraysaa imika dadka way go-aanay deeraar dadka way go-ano ninkana laguma fiirsan kare sidii jabuuti inuu leerka baktiiyo ayuunbaa dhimane waa in roobdoona la akhriya ilaahayna la barya ma garatay ninkan meel kaluu jaamacadda kasoo qaatay meel kaluu jaamacadda kasoo qaatay dadkii intii u dambeysa xamar bay gashay ma garatay dhinac walba way hoogtay abaan raashinlaa imikuugu leeyay bilbaa yaro bixinayo hay-adihii maanta dee isagaa baawar lahoo madaxweynaha hay-adda ayuu odhan karaa hay-addaasi waxaa bixi qasnadiisa odhan karaa intaa ka bixi wa hadduu dadka u naxaayo intay leeyihiin hay-adaan waraaqa u qorannayo way naga soo caawiyeen qaarna way hadheen iyo waxaa intay meel la soo istaageen caqli xumadooda xitaa intay daabshiilka amaadaan bay sii bixin jireen berigii diisilaayo iyadoon dakhli badanma jirin ayay xitaa mushaarka daabshiilka sii qaadi jiro hadhowna la siin jiray waxbaa la samayn jiray b b worldbaabay nala joogta war 5 milyan ee sanadkan iska keen oo na sii hormariy oo dadka lagu fasaxo macal shidaal macal biyo ha laysku raaciyo maaraashin way ku filantay laakiin cid baanu u dirana bal intuu caalimara cambilaa damiirkiisa meesha istaagu leh xukumadduna inta badnayd bay bixitay sama nimanka leh wadani dadka soo gaadho ayaa muddanima madaxweyne mise dalkay xukunta mise cashuurti bay qaaday maya dadnimo ahaan iyo karaam ahaan waa niman madaxe ha soo gaadhaan xaq bay u leeyihin iyaga laftadu waa madaxe de waxa ay bixin karayaan ha bixiyaan aad baan kuu salaamayaa gudi eg markuu yeedho gobonimaa keentay dadka waxa u keentay eg waraabu wuxuu cararaa xaggu isla waxbaad ka helaysa eg isagu waa rune halayaabnimankan wadani waa madax oo haddii u cudoyiyagaa ka gaadhaye iyagaa ka gaadhaye imikana aad iyo ma garatay ummadda kalena ha ka gaadho aad iyo waa kaasa muuse waa la arkaaye iyagunbaa wadada dalke aad iyo aad baan kuu salaamaya waxaan idinka raali gelinayaa ninka caytamaya balog baan saaray dhammaantiin waan idinka raali gelinayaa caydu meel daloosho dad kama gasho waa ilma xaaraan hooyadii xalaal kumay dhalin waxaa laga yaabaa aabihii inuu habeenkii ma garanaysaa dee uu xaaraan soo cunay dhammaantiin ka raalli ahaada cid kasta oo i daawanaysa ay kaa caytamaya waa ilma xaaraan waa la gartaa ilma xaaraanka waxaa lagu gartaa cayda ayaa lagu gartaa ilma xaaraanka asalaamu calaykum dhammaantiin ka raalli ahaada dhammaantiin asalaamu calaykum muxuu yidhi ninka ninka yuu caaye isagu imikakaad sheegaysa yuu caaye halka ummadduu ka dhaxaaya waa qoraal buu ku caytamayaa socoadugu
waxa weeyaan waaba ku doondoonaya ilaahay oo aan soo warniyo ninkii maana ninkii dilay ninkii aad abeen oran lahayd soo dila oo ana inanta wax yeelay aad lahayd soo dilaan saamiyo meel soo dilin de adiga ma ku doondoonaya la baahda wareysada ninkii ha maya wareeshka waa lagu jiraa wareeshka waa lagu jiraa iska wadin hadalkaaga sheegmay luqa kala saadli waa ruuxaas hadal maahay waxaan moodaynaa adniyo hadal u baday intaad halka u sariye ka soo qar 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 qad gurta waa kama soo gurnay waan u dhameynay miyaad noqtay miyaad la wareysatay goormaad waayay miyaad la wareysatay meel baad naga wareysanaysaa intaas ku noqof naga mar luuqa naga soo hadalde oo meel qarsatay wadde maxaa ka galay adigu iska daayo soo la doon meesid arriga ka hadlin isoo sheegi meesid ha arrigu sidoo doonay buu dhacay baan kuliyay nala soo hadal hadhow si ragane bana buu dhacay walibe bolo deegi doona deew yaa adigu maan maqalba okay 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 adigu maan maqalba oo saxiidiga iska jooga iska cabasiirkaaga waru waru iska cabbi aad ma khabir iska cabta maashi law wariyo alaay taway saay ma iska tiray heegaane buu iska dhe heegaane laakiin ay soo gelin markii horeba baabula iska dhigaya adigu bukaadi soo gelaysa hooyadaa goblantay aan weliga abaha loo hooyin aan weliga laba nin neef in aan oran safar dhan oo socdo oo habar jeclaa aabaha weebal jooga jooga waar jooga idaafi maysaani waar idaafi maysaani jooga adigoon guri gooba ka iman ayaa doonaysa inaad leefka soo qabsato oo sacuudigii jooga oo abaha idan gumeed ahaa hooyada weligeedaan dhanaan islaga qaadan naa walaal jaarku jaarku islaanta wanaagsan waxay ka qaataan dhuxusha dhanaaniska xagbadday la galaan hooyada wanaagsan moogti mid aan hooyadii hagbada lala gelin oo laga baxsanayo ama aabihii deemkanaysa aan looma hooyin ayaa dooni laga soo galo maxaad ku caytamaysaa waad noo soo gashay waxbaadna weydiisay su-aashaadii waanu garanay ninkii ma la diri aanka ma la diri waxaan dadka halkan laga weydiiye oo ilaacadda ka mamnuuca iyo waxaan ka mamnuucayn baa jira haddaadi doonayso dee kaale waa dhab waxaanu kuu sheegaynaa iskamana hadallee dhab baanu ku hadallaa iskamana hadallee halkaasaanu mid kaaga dhufan saan weliba ilaahay koolan doonnaa annagaa dilay ee ilaahay noo dambi dhaaf ma garatay hargeysadaad sheegayso iyo kursigaad fadhido iyo meesha muuse fadhiyana dumar may gelin rag baa galay rag baa galay ma garatay oo ka hortagay baybe iyo jiib iyo kaare iyo suug iyo airborkaad ka degto markaad sacuudiga ka qabato yaa waryaa airborkaad ka degto wallaahi ilcadiim wallaahi inaanan been ku dhaaranayni way i wada maqlayaane dakhara dhowo baali maalintii dhaweyta ka dhintay ayaa ka sii nool iyo nin layla bashiir gaani oo reer gabdoone iyo nin cabdidheera ah oo dakhara dhowo baala layla cabdidheera rabbi baan ku dhaartay rabbi baan ku dhaartay 105 nin baanu hayn rabbi baan ku dhaartay 54 nin baanu kaga baxnay 54 nin 54 nin waagaar ka baryey halka bannaanay diyaaraddu fadhiisataa layska helay taradsatay iyo suugba ah marka waxa weeye ha iska hadlinuuni adigoon na garanayn oo leefkanu naga daawaday ha na garanayni goob walba wixii ka dhacay waanu ognahay ilaahay baa ku deystay anagana na deystay aamus lafarag baad ku fadhidaa hargeysa lafarag ayaad hargeysa ku fadhidaa iyo burci iyo berberaba ma garata markaa iska aamusoo rag baa ilaahay waxay la hortagaan baa aan garanayni weji alla weji ay la hortagaan baa aan garanayn ee gabadhaadana iska ag fadhi islaantaadana iska ag fadhi casiirkaagana iska cad ilaahay kusoo dhoofiyeni mahadle anagu shalay baanu ku soo galnay meel walba bir baa nagaga jirta hadda may faan log baanu ku soo galnay log baanu ku soo galnay tan oo ilaahay igoogii inaan la ku soo galay hadda may faan oonan diyaarad soo raacay hadda may faan oon intaasoo kunoo jeer soo maray markaa waxa weeye adeer iska joogo ha caytamay iska soo gal meeshan warkaygana dhegayso si raganimana u hadal nin raga ma tihiin miya dee nagad asalaamu calaykum alaykum asalaam waraxmatullah xagaad ka soo hadlaysaan adag war baabulaahi bal warran aad iyo aad baan idinku salaamaya mid foosta gobolaa baan arkayo halkan ka caytabayeedo markaasaan ku yidhi inantiinaanad celin karin oo inantaadaanad celin karin oo aabbahaabaan weli safar dhan oo socda oran ama jabhad dhan oo socota 12 inoo socda waar fadhiista intuu fiid ka hor yimi markaasaanu xerada dhex gelin markaasu 17 waan u qalin sidii inaysan weyni ku soco ama sidii cabdi sabuu mamaanigasadaxbuu ka soo hadlaya sacuudiga lamar sacuudiga buu sitay meelu ka soo hadlaymooyin laakiin waa inan gubeed dalay wad waan aqaanaa dadka waa inan gubeed dalay waa gobolkeena wallaahi inaanan garanayn waa qof lamar situun buu hayo caytamayi marka waan aqaanaa dadkaa hadday kala aqaanaa rag ragga miyaad kala aqoonin markii magaalada wada joogtaan
maanta barnaamijku saddex iyo lixdan gaari waxaa laga hayaa in dowladda iyo somaliland baa laga hayaa shidaal doonto waxay ku xidhan yihiin jigjiga ilmo yari wuxuu ku dhintay dhuqushay oo abaar baa dishay madaxdii somaliland lacagtiina way barkantay jabiskiina way cunayaan biyihiina way cunayaan waxaa kaleu barnaamijka uu ku socday waxa weeye nin kasta oo ka soo jeeda beesha garxaajis oo muuse biixi uu yidhaahdo waan ku sharaxayaa uu ka daba sharaxo cerro ama faysal waad dhimanaysaa miya la dilaya ha annagaa dilayna miyaad nagu haysataa inaadmaya kuma haysa ana anagaa dilayna wallaahi koob iyo toban nin oo garxaajisa u samaynayna oo lix iyo labaatanka oo lix iyo soddonka ardaya garxaajisa wallaahia markaas dee soo garxaajis isku dhici maayo tusaale ahaan markuu isku dhaco hana kala qaban hanoo iman inaad horta maanta waxaan hadma arkaaya dee cabdilaahi dahab oo hadlaaya oo le urur rajo waxaan arkaya buubawaxaasoo dhan iska daayo adigu miyaad doqorkiina miyaad qarisaa anagu doqorkayga ma qarinay garxaajis baana layidhaha hadal cad baanu kooranaynaa runtaanu kuu sheegaynaa dumarka waanu qabnaa intaanu furanayna si wanaagsan baanu furnaa macalbeherkeedaanu siinaa rag markaanu istilina waanu yar jilb dhignaa un ode rag unbaanu la mid nahay kay ku dhacdana waanu aragnaa kii ay qaadatana waanu aragnaa kale baxsadana waanu aragnaaye waxaa hadlaya meelaha ka hadlaya muuse agtiisa ka hadlaya garxaajis waa neefka yagii koor baanu uxili jirnay aleyn baanu uxili jirnay koor baanu uxili jirnay waxaan oran jirnay u guuriya waa irmaaneeye irmaaneeyaan u naqaan irmaaneeye markaa kuwa iyaga waanu naqaanaay kuwiina ma taqaanaa adugu inaadan horta anigu muuse biixi ma taageera laakiin somaliland baa taageera runta eeg somaliland qaranka jamhuuriyadda somaliland ha noolaada baan kuuli qaran kale igagamaad sarkaal badnayn igagamanaad dhishan badnayn nina u iman maayo awalna waad ilaalinaysay adna ana waan ilaalinayay qaranka somaliland waxba noqon maayo maya dee anugu reer garxaj leha ma maagayo waa qaran jira mujaahidiintoodii waxaa iska dhaa sow qaranka jamhuuriyadda somaliland ma ogolid laakiin adigu baabulo in badan baan ku dhegeystay dee adigoo inaadaniga waxaad doonaysaa inaad ifaahinto soo maaha inaad hadalka iska cadee waad faamiladay soo maaha isfahma haddaba horta ninkan muuse biixi la yidhaaho waa madaxweyne somaliland baa dooratay iska da haddaa maanaha kuyidhi habar baa dooratay so shantiisii sana miyay u dhammaatay maanaha kuyidhi haddaa in ka qaar dee inaad haddaa maxaa buuqa keenay buuqa sheegaysa waa maxay buuqa waxaa keenay laba xusbi qaran baan duminayaa xirsi ninka layidhaha ma arki karo ma arki karo cirra ninka layidhaha ma arki karo faysal cali waraabe madalkuu ka leeyay miyuu ka qolo wanaagsayey miyuu ka isaaq wanaagsayey miyuu ka reginimo badan yahy maya maya ninka gabowye iyo ninka habarowal iyo ninka garxaj dalkan waa u siman yihi qodhaya xerdab qoray wuxuu yidhi haddaba ma arki kara xirsi sideebaa waddani loogu wanaajiyey sideebaa waxaan waa maxay dhacay cirro ma iman karo faysal xalora ma iman karo taasun buu yidhi dee taasu maa la ysku haystaa iyo camaalaqu siyaasadda geliyey ee hadduu helo isagaa inoo madaxweynaha hadduu doorashada qabto madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somaliland horta laba qodob waan kaala hadlaya aniga dee ayala hadli labaad waad jeceshahay ayala hadli ma qaatee dee maya adigu rataadaad ka hadlaysaa maa khasab maaha inaad qaadato haye maxaad ka hadlaysaa aragtiya aad ahi aad hadaf baad leedahay dee maya hadafka anigu hadaf kalena malihi hugun kalena malihi muusow ragga ixtiraam oo xusbiyada qaranka ixtiraam oo ragga dalka kulele ixtiraam oo ninka habar jecle xirsi ixtiraam oo ninka muuse cabdalay saraakiishiisii ku madheene habar yuunis ixtiraam oo ninka reer guuleeday raggoodii madaarka ku madheen ixtiraam baan leeyanu war wuu ixtiraamayn oo kuwa xisbiyada qaranka hogaaminaye kaasi waa intaasu dee oo musharixiinta ah iyo guddoomiyaasha intuba ka ama garad waa intaasun baan leeyun ha cir ayuu kula hawl yaraanayna waa lixli inaad talaad leedahay dee waxaan leynayaa tolkayna dee waxaan may adigu annagaa inoo taallaa annagaa gubayna oo dilayna ninka munaafaqaa ee xaasidka ah ee doonaya inuu cirro laga soo daba raro ee doonaya inuu faysal cali walaaba dumiyo annagaa dilayna adigu kiina dil miyaad nagu haysataa adigu raggayga iminka waxaan arkaya kilibo shirkii gacan libaax gacan libaax baad sheegaysaa wallaahi waxaanu soo daynaynaa iyo billaahi iyo tallaahi qaar halis haddaanu doonno inamadeeda annagaa kale ceshanayna annagaa kale reebayna adigu kuwiina kala reeb miyaad nagu haysataa reerkayaga noo daa reerkayaga ka baxa oo adigu qaranka ka sheekee
horta aan waxba salaana saad ma fahmiin ma garad isni habar salaamatay 24 aan waxa wax halka adigu habar sala ka hadlay had baantida waxa ka hadlo war waan ka hadlayaa dhageyso hadaad raganima leedahay in xisbiga waxa ku wareejiseen dhageyso xisbiga waxa ku wareejiseen muuse biixi cabdi codkana waa siiseen niman la yaqaan baatiino isaaqa oo goba oo nasaba oo goba oo abaalka xiliya haduu xisbiga siinayo mu gees kule baa lagu wareejiyaa mu ina kaahin baa lahaa siiyo mu ii maxamuud xaashiba soo dhintay siiyo taanu ka suma sheegay ma reer ma sheegay oo xisbiga waxa xisbiga qaraar hadii la doono inuu yahay lagu wareejinayaa war ma garanayaa anigu baan kuuriye habar jala ma qaadato anigu waa niman isaaqo waan qaanaa cad quleed ma qaataan iyo ragana mu yaraystay allaahu akbar de somaliland male jeeganta male ku gartay waan ku garanayaa waxa sheegay uu siyaasada meesha taala inay inay ka fadhigu taabtay inad ninka reer tahayna uu taabtay ninka maxamed xashu wala shigshigey maana rag meel de uu ku taabtay ee qaar kale uu taabtay marka idinku maba la idinku socdaaye bal idinku in yerkinu yu in anaga ku jabnay laba xisbi oo gurigeeyo ku baayay oo hooyada ku goblantay oo soddo sanadood ayna haystay laba oo kala jabaynay bredu waxa kala jabinay tobatiini waranaba si ayo salaam gal garadka baan ku kala reebay dad waxa u kala reebay weydeen meedan qaran jiraa maya waan maya in maya ima kun baabo heestirama ma qasay waa baa iga kacay markii wali waan iska qeyay inuu mabaan aan ogeyn dalka markan xoreynay ima kan toosnaan ku reebayna oo ima kan wax ku noqon sidii urdaay waa ima kan ku reebayna ma kuuri ma ka tahay sidii xoreynayaan way wada socdaan anaga ogey yeeran maxay wada socdaan sheekadu sidii xoreynay waa baa xaqiiqa hadii hadi ila nool ku tido waye soo baabula soo malihiin haddii xageli ha anigu adigu loo dayna madal oo waye nidi islaama hadda taa adigu dib habar salaah uga hadlay tii habar salaamay anigu meel caay anigu waxa ka hadlay idagayso wasiirka arrimaha gudu waayo miyaan umada wasiirka arrimaha gudu ahayn bay uu yahay hadda habar salaad isagu aad ku hadlaysa isagu anigu wasiirka arrimaha gudu baan ka hadlay waxaan ka hadlay maxamuud xaashi ilmi ninka layda maxamuud xaashi ninka geesiga ninka haliyeyga ninka gobta ninka muuse saaray kursiga inaan ninkaas suxul weeriyay ayuu maandee sheegay waxaan sheegay in habal jicro hudheelka kristiin loo diiday waxaan sheegay in habal jicro diyaaradii laga joojiyay waxaan sheegay in 23 jir habal jicli oo burca ku dhalatay xadiga muuse ka baxsatay habal jicloo taagan iyo isaaqo taagan ba oo xamar qabatay gashay oo garow lagu soo dhaweeyay waxaa suwa dadkii raxmar u ninkii ayda ninkii maxayade wallahi xalig bay ka baxsatay laba sanadood war muuse ka baaran inay bahal gelir ma la arso wariyay wariyanta ayay adba ku salaamay waad heegaysatay xaal baan u sinayna tan aniyo hana soo doonayna hadaa runtii iska xijinay heegaatay habar jala adoo heego habar jala hana soo doonays hana soo doonay dadoo heega adigoo runtii sheegay qaalay halkan halkan runtii ma lagu sheegaday inantaasi way baxsatay inaan isaaqabay ahayd reer Soomaaliland bay ahayd abwaan bay wax ka duubtay way baxsatay ade niman baa soo laweeyey hartiya ummaddii soomaaliyeed baa soo laweysay taa waa la wada arkay ma garatay marka hadiidin runta inantana ha caay ma garatay hablaa la dhalatay inan baad dhashay hooyaa ku dhashay mid baad qabtaa mid baad dhashay alla ka xisho inantana laga xalsiinay laakiin heegaatay habar jecla kuwa habar jecle layskugu dhiibayaa tabaan u malaynayaa ilaahay tolka ku leeskugu dhiibay Cabdullaahi Daamir oo kala ama Gabooso kala ama in Cali Geediyo kala Ilaahay kaama dhigo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu dambigeena iyo ki waalidiintiiniba Ilaahay ha dhaafo khaatumadana Ilaahay khayr inagu khatimo maalinta yowmal qiyaama Ilaahay cadaabahay naga duu balaayay teedheer iyo teeduba lahayn haynaga duu Ilaahayna subhaanahum wa ta'aala war maxaad qorta xaal bixi inanta qoonaayo xalada xaal si waa babula heew aniga waxa doontay inoo hoonta bayanta xaalsi waar xiliga haday ka baxeen hasarin leef maxaad igu jareysa maxaad maxaad u caytantay wax alla wixii xamar tagi rag iyo dumar dabad iyo no walow ma qad anaga ugu jareynay balog baabana ku saaraynaa bay ana soo gali waliba caytami baan ku leenoo saad ku leedahay ugu jareyn leenta ugu ku jirnaano balog ku siinayna ma ila cad la haysta aad baaladi salaama ya meel kasto iga maqlaysaan dunida dacaladeeda waxaan idinka tagayaa dhammaantiinba qof kastaba muraadkiisa oo aan macsi lahayn allah siiyo intii halkaa ka caytamaysay waa ilma xaaraane in ilaahay naaraha ka waraabiyo dhammaantiina waxaan leeyahay idaacadda cid kastoo ku xidhanay rutubaad ugu imanaysa meel kasto aa iga maqlaysaanna waxaan leeyahay ilaahay abaaraha inaga soo jabiyo ilaahay abaaraha inaga soo jabiyo warka intiisa dibaaxdale uun qaado waxaan kaga tagayaa halkan
كجتجي يا دلنيرة ذا بيشكر حجيس عقاش بيشكر حجيس هبلها بيشكر حجيس وح إنه بلنا نكست أم وصبيح وكسو كعيو عبد الرحمن الرئي فيصل أو كسعد بيشين وإن أصمينا كوب يتبنين أمر وضفر باسكا وتبتلين لقروا يو إن الصلبين كل عضي إن ولا عضينا كل عضي إن علي جدينا كل عضي إن كل علي عبد الله دام دبا ترى وين الله هذا كوب يتبنين بدلي دي أو غير كاه ميت كيس عصر نيو مقتنا قاطعون سياسين أو بلنا تبتا سائر أو بلنا كرحك سو ملك استويق مغليسا ومضينا ولا مدنا هاي قرن كونها نورادو تتكني لأي أبارتك سوچمي لكن تيني واحد لي لبداني وحي لغا صوت دبرهرو وديار قروبة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلى عند إذا انت كوچرتي انت عايت بيسينا كرر على هذا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذه أدنى كون سلام يا قدومي ما قرأت مركات بلدي سلام يا وحني ديك قلت يا يوم وارو البهان تو يلا سكين دري وارها برج على يلا سكين دري وارجع حد سوكو والله صور ريحيو إسكعلية واري سمو بيش قد بيرس يلا سكين دري واري الله يدك على حد واري الله سكين دري وح كلام يقانان الله بدل كورنيل وح كلام يقانان أنا الله قال يدك على خيس سكية أنا قد ديدي اللي بده بينا ديلو يقوي ديدي حتى ما قرنيسا والله ينن بيردي شيء ما قرته مركاو حي قانان سنتو كلو خلو فرفره نو ولوبا اسكو هاي سرير كينو يلا يدك لدني صاحب. السلام عليكم. عليكم السلام بابو. ادي ادي ماكو سلام يا قدومي. وادي مقليسا صوما. ادي ادي نادر حقك صاليسا. و سرملت بارلين. وي هاي كسع وراب. وحوي قرنمد الصوماليلاند ولا ود ليهي من بري من قلبيت باري كدحايسا ما حمد السا خليه كدحايسا. بيان قرن نمو دات اللو سو دومنين وانرتا يا دات قرن نمو قرن نمو قرن نمو دهيا وعاكاوي قرن كتبريد سوماني لان حديد البهان تاو حيس لسين وايو او ورسنقلي وحيس لسين وايو او قبويو وحيس لسين وايو او اكشا وحيس لسين وايو او اي مديقان وحيس لسين وايو او قدبيرسي وحيس لسين وايو ما بس عونا يبا ما بس شقين يبا ها قرن نمو ما تدو حيار كيس بيكي هو يساق ميران دول فرديو هو نوكو شباه لقول انت وانا نساق نين نساق كل انت والله نوكو شباه راضو قول انت ها دمام حا نوكو شباه قيدة قرن نمو ودوني نوصعنا واعتراف نوصعنا والله ما ديدنا انت شيء يسال لاتين دو حيار كيس ما انت سديت المليان كبضان بسنة دول بسوكشا هادي تنوى برابي قرن نمضى شيري سو هل تاك ايك نورتا نيت الله الله يسوق والله يا حلال الكري هل مليون باق كنور سيديت المليون نوى سوق الان باقوري سنة العالم القياس اطبع ما قليسا والله يا حلال الكري راتا استودي داني ما هاكو داروت سمرون ما هاده وا ايده وا ايده هركيسا ياد دي قندي ويساقو من بري الله قلبير ياد دي قندي ويساقو خطر سارن انت قرن نمضى قلوس وعرية مرايد باق خطر سارن هاده بري قلبير ياد دي قندي هادي محمود حاسي أنا نورش على مسابقة ربعها محمود حاسي كو بياكو هايستي بو ما تهوس فرديا واتلاقي سوري كل مي أنا قوم رخات فري محمود حاسي لسوري أنا هبرش على بقوم رخات فري أنا هبرش على بقول دول ميوانو قال لي ديجا ماذا يدنا هو كم وقت هسات أنا هبرش على بقول الدولة دلابات بان كم رها هبر أول بان لسعنا إلا مري على ولا ما تهر لسعنا شو يصير بان قفلنا ما كان أنا ودولي والله أنا بيكون شيء كو اقدر حاسس اننا كلي دنا مانت ديغان تاور سعلني تي ار فيبارتي وربعه ميتو لسو شيديه كو ابر سعلي عاد كو دغ سنه وي سوال لي دونان ورواد قبان دونتا لو تيالو دغلو انو لين مصاب قرباتي ديغان محمد ابو كرنا ودرت دونتا والله يدا دد ولي والله يدا دد ولي والله يقان والله يدا دد ولي او يدا شقاله ودولي او يدا عيد ولبا ودولي او يدا وحبا سوق او يدا وباهن لا شريو كو اسيدنتودي قشري قرحستي يدا وباهن يدو اني دنتود قف فكرا واح كلامك موسى كم شقين يبا واح كلامك كم شقين يبا إنه إسكتروا كلا لفتو دون ياي أنت سون كيشيت واحد عي واحد عين رجع أوبا ضنا أنا وعلوش كوهينين وكمل هايلين بس ركيشنا النقطة أنا جا إذا سامحني حدا نقول حسن هاي ده مو ده واح ده واحد أنا بكلب واح لصي صن ترى بواني هاي هذا واح قدرن أنا رأوا إنت هاي كم مقنين أو والله لمبر طلبا مروا البقاء هاي أو كي عبد الرحمن استعسر وضاهر يا رتيس أوري استعسر لبعننا يا هاي
هذا ما يمقليسا محلون إلى تماته اللي هاي كبوسي عشان يدي سوى الصوصة أريد بورتك على ما هو عبالة الصهر وروح هاوية وحقبه بالسمال غريو غريو قل حيسك هو هايستا إن قالع العدو هايستا دي أنا قوة بشرة قالع العدو هايستا مايا لاتين نتا هبرسع الله رنتا وش يتواص حنقاي هبرسع الله شراء يدا عبد الرحمن ديدي هبرسع الله داير ريالي يدا يستعس الشي كبوسي دي ريالي ساني بوبابة دي تادون هدي إما كلامة تأوجو بدن لقاه لدورك جلحاتيس يدعان كانوا دينلو إيود وين كم يجي سلاح لكم يتعي والله إنا دولة كم مريكة قاطعة تماطو مع إيرا هدو إيرا صحيح ويسعون إيسا تتكاس هدو فيصل صحيح ويسعون إياه هدو كوا كانوا وضع صحيح وين صلب صحيح والله وانو صلا إننا مع إن دايرت مع ليجا كل حسوان قوسن لي وار أنا لو هبرش على موسى أبو كرب محمد أبو كرب هبرش على نمبا وحق له وار كل صعو وار فرت قفي هبرش على تومبا وصعو تدل وار نقرني صاية تومبا وانت وصعتو يا صدق أنت هستنا لدوقة وار نما متش أو دل أنت يدي بأوريا أو والله يا بقول أو والله يا نتي ورا نتي يقانو بيقانا عينا بوادته واتيد وحوله وات تي لوبريي ايد واتي لوبريي ايد تبي ايد مقليس ان شاء الله هذا ما مقليسا وا 30 سنود هذا ما مقليسا معنا بيه ما انت واي لهاد نقلطها مي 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 ايد باكو سلام يا قدومي ايد باكو سلام ان ورحق دلا عيو قف دي رونتا شيغا خبر جعلنا و كجرا ميد غرت قاديم رونتا شيغا ميد ان جين دغايسن لو كجرا محاد هذا اللي ما كان والله ينساب كله ها تبى تنا وقوع بين كير هذا ما يحس بفرو ها إيران ديدن لي ها فيس البان ديدن لي ها وحصتكم مرسينس سيرانيات كينتي والله ضرطة أذكر واحد كينتي موسى بيحبك كينتي أو تقال كيس كويره دي أو إسحاق سكدي والله لبا إيه أفرتن بان كتيري لبا إيه أفرتن مدار كيالون لقناي طبعا بس هو ما لين تكرهها gade biirsi aan gabooyi aan ciise tobanbaaha laba iyo sadex kala laba isaaq bay hayeen intaanu ka dhex toosnay laba iyo sadex kala laba isaaq bay hayeen yaa waxa soo dhiga qaba waxa soo dhiga waxa qaba labada korreel baa qabay oo dagaalka wati muuse yiina ka hinba hoggaaminay oo isaaq isku diray hadda ma garatay anagana intii naga dhimatay laga dhimatay iyagana intii ka dhimatay ka dhimatay hadda ma garatay marka ina deero waxa weeye looma baahna wax dadka isku dira uma diray is saamaxdi wixii dhacana way dhaceen ee nimankan aha yimi nimankan anagu anaga idin sheegay war ceer gaba may maqlaysan Moses Baxilo war may maqlaysan Saad Yunus war may maqlaysan Salaxli war may maqlaysan ceer gaba war may maqlaysan Cali Aadanow war may maqlaysan Balli Shiro war may maqlaysan Balli Kaliro war may maqlaysa mil aad digtaan bil lix iyo sadan kiina arda ee garxajis tan iyo gaashaam iyo tan iyo daroor iyo tan iyo rabas tan iyo xaasaarax iyo tan iyo maanyare waxa inoo ballana haddii jayna ay wataan iyo haddii inoo yimaadaanba yaa waa inaynu wixii ka soo horjeeda labada nin ridaya ee cadowga muuse biixi uu soo dirayo ay heega soo dirayso ay xukuumaddu soo dirayso ee isku jibinayaan garxajis waa in dhammaantiin ka wada hortimaadaan rag iyo dumar oo kuma dahraadaan meesha idin yimaadeenba intaasaan idinkaga tegayaa garxajis wadan caawa dhinto intaasaa inoo ballana nin marbuu taliyaado markuu taliyana waxaa la taliyaa gobonimada waxaad halkan idinka soo gudbinayaa labada nin unbaa inoo sharxan warbaliyowna kare warbaliyow waa kaa qabanayaa caytamina hadal warbaabow wariyaa ha inantii xaal si horta anaga hablaano lagu magacaayay horta ilaan bahal wallahi inaan ka jirin nin ciid gala ahayn wallahi inaan ka jirin oo billahi inaan ka jirin inantii xaal si wallahi inaan ciid gala ahayn sheegataatay way horbalo xanay arninkaasi inantii xaal si wallahi inaan ku siideen la oo billahi inaan ku siideen la oo talaa inaan ku siideen la inantii caayday ee aan kuuri waxay ka baxsatay xukuumada ee kelmadda xun ku tiri xaal si anaa ku siideen iyee higu wareeginaa deegaanka
إلى عطنا أنا قال إلى عصا ما يصدق ده عقدة يصدق بحلو وحن هذا كي كسر قينية مركزا إنه بلنا رج إيه الدمر حتى إمغليسان رج إيه الدمر كبوسي وشيريسان ودينيسان ورساسينيسان وتاجر خلفانيسان وقبته وقبيج سبحيلا إن الصلب هدو يمهدو هدو إن علي جدي يمهدو هدو عبد الله الدامري يمهدو هدي وحلي يا روحي الرأي يا فيصل على ورابي لو صادره كعد وإيه هيك صادره موسى بيحي صادره ودي ليسان ديجا كين إنه بيسوق الكلام هدي الشيلة على جهر ما هدي لا يلاهو نبيا خد شيء ما بقي ما كران وحيلو صحيح يو صحيح يون خير ولا بس ياسين بولي لا بد أن السياسة تدين نقول بتله فيصل على حسين إيو عبد الرحمن محمد عبد الله عرو اتكلوا النجار نما تشام تشفتو هذا دون يسو جدي ده عدد جدوم بان وحكم الله هذو يمكن يراك جل هركيس موسى وانو جلينا هذو الله يراهم موسى دلا ولا هو وانو كدلينا هذو يراهم ايربوت قاست وانو قاستنا هذو يراهم يمكن هلعي وانو هلعينا جدي ده جل حكيس وما النجار نوطة يسا ومرك الرجال كهله يو قارك هالك نقدك وما داود عليه واحد سوى قيسو يو أحمد احتياط خبر قيسو يو حمان تجر حشيسات ولا قيسو مصبي حو ربك إلهي إنا نكدم بيني ربك إلهي إنا نسوم لنا نكدم بيني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.